ما أنت وقت يوم مدحونا حسن الشيخ محمود يرئيس الوسالة حسن حمسة عبد البرة وحيكون ذا شوغان صاحب تنمائيه قضية تنمائيه يصد القاضش لكن شرعكم هو ذا شوغان مدحونا وسقال يتمنى كأودود ما أنت رئيس الوسالة ومقعبون بأود كواد لي أنت كلا أورمي وحي كجحر أنت حكومة رئيس الوزراء ونصدق حياته من كأوذود أولياء هاي سقي حكومة ديسو وحكي كريه حرينهن مدحونها ورأس على العقب ماذا حيا متين تالي سقول حري نظام كريه إنما دقيه واحد يودن كان شن مدحونه يلي حياته من رئيس الوزراء مريا إكر رجوع هذا نصار كان سيب كان نصار أون مريا ماذا حيا متى سقول شرا هل بعنا ذا شرفت له البرلمان كصوماليين waxaanu maanta guda galnay cutub muhiim ah oo runaahantii dowladdiska Soomaaliya iyo qaranimadeena ahmiyad weyn ugu fadhiya waxaan soo jeedin lahaa xildhibaano maadaama xilku inaga ina saaran yahay in si fiican oo hufan looga doodo loogana qayb qaato waqtiga oo yar awgii waxaan guda galayaa dooda qodobada ay soo jeediyeen labada guddi ay ka soo shaqeeyeen oo marka laga reebo qodob 15 qodob ee kale ay yihiin kuwa cusub waxaan ku bilaabayaa qodobka la tiray ee 47 oo aan la qabo saaxiibadeedii soo jeediyay in qodobka la daayo laakiin maadaama laba aqoon baarlamaan aan leenahay halka doorkii hore lagu koobay golaha shacabka oo kaliya imanka labada aqal ee baarlamaanku ay arrimaha shuruucda doorashooyinka xisbiyada iyo diiwaangelintaba ka qayb qaataan oo sidoo kale akhrisan shuruucda ku saabsan xisbiyada diiwaangelintooda doorashooyinka heerarka dawladda federaalka iyo gudiga qaranka ee madaxa banaan ee doorashooyinka oo kala halka ku soo dari doontaan iyo xuduudaha waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya أنا وأنا سوء علين لها وحنا قتلني إلا سوء عليه سيدا أنا الله سيقيه قبب كلامات أنا ربع إنه حاجة توسينا عن كسر مياه وحوي سجالي عفرتن كي أودي جاية دمان دمانت دمانت قادة إن دمان قيبها يكوحها هل كاتر هذا أروح أنا أروح لها أروح أروح بلشو أروح سياسة أروح دلين يرو وحياها صدم بوين نقطة يعني كوحه macna kale ayay ka turjumaysaa dadan luqad sharciyana ma aha waxaan ugu gudbayaa qodobka kontanaad hanaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa mid ku saleysan qof iyo cod waxaana dheexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa waafaqsanahay qodobka in xeerka doorashooyinka ay aanu soo saari doono ee heerarka dawladnimada ee kala duwan lagu faahfaahiyo habka doorasho iyo nidaamka doorasho ee aan qaadanayno waxaan kaloon akhriyay faalada boga 15-aad ee warbixinta oo aan kaga hadashayeen hababka kala duwan taa waqtigeeda ayaynu u gali doonaa habka liistada xiran iyo habka liistada furan oo labadaba la yiraahdo isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee nidaamka proportional representative closed list ama open list system oo labaduba faa'iidana leeyihiin midkood khasaarana leeyahay ka kalena faa'iidana leeyahay goldoloolina leeyahay iyo mise waxay nuu gudbi doonaa habka face past the post doodaas badankeedu waxa ay in hor iman doontaa marka sharciga doorashooyinka lagu galo waxaan qabaa in habka doorashada aan lagu qorin dastuurka ee sharciga loo dhaafo waxaan si qabaa qodobka 11 farqada labaad waan u iman doonaayey sidee baynu u xallinaa una daweynaa qaran ahaan sida aynu u naalno marka aynu doorashooyin guda galeyno waxaan is leeyahay marka magaalada xamar iyo laga hadlo IDB-ga ama barakacayaasha waxay naanfacaya in aynu yeelano single constituency nidaamka la yiraah oo wadamada qaarkood ku soo dhaqmeen waqtina ku soo dhaafeen laakiin markii dambe kursigu inta uu ku imanayo la qiimeeyey laguna saleeyey taa waxaan waafaqsanahay xilligeedana waan ka hadli doonaaye habka liistada furan oo ah xisbigii waxa uu yeelanayaa ku galayaa doorashada proportional representative open list system oo aan ahayn closed list system marka qofka la dooranaya xildhibaanadu warwar bay qabaan
أنا ليسكا لو بقول يا شنيا تضباطنك آه هل كان كجليا حسب جونا سيدا بقى قروين تو أهمية السارة يا حسب جاس اللي هي لكن مركل ليستدي أي فرنت هاي واحد القرية لو بقول تضباطني يا شن مجا أو تحنا آه horizontal أنا هين vertical مركل تحناها آيات كدورني ساقف كاتربتي قفكو يهاي مثلا شيخ آدم مدوبي آدم محمد نور وقدوميها قلها شعبك كرسي سوا بقولي سديتن إيا سقال هدان سحسنا هاي هدي هبكن ليستدفرا إيا النظام كحسبي قال إسوا فتشيو تاقير ياشي ساما عدو كسو تشيدا وحي كعوضيني سابي دبا حدن كونفر قال بيضوردن لوق بار ديره وحي كعوضيني سابوساسو كسمايو قال كعيو ميل كستو جمهورية دا أهبا codkii uu ku soo ururayaa uu ku soo dhacaya beeshiina ma ahay oo kaliye taageerayaashii si jamhuuriyadda ku filqsanaayo dhal ayaa u codeynaya aniga ugu dhayd habkaas aan ku tartami doona haduu ilaahay yiraahdo nimanka reer wqooyiga iyo gabdhaha reer wqooyigu haday lifaaq raadinayaan iyo hadii kale waqtigeeda ha ka doodaan waan u biiban doonaa qodobka 11 waxaan idin xasuusinayaa 19 dal baan nidaamkan isticmaalaa listada furan 17 waxay isticmaalaan listada xiran doodaro ballaadhan insha Allah sharciga iyo waqtiga la gaaro ayaan gudageli doonaa qodobka 12 hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka gooban golaha shacabka iyo aqalka sare waa ee ba madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 2019kii December ayaan hal abuur la imid soo jeedin ah waxaan waa imid hoggaankii dalka ee xilliga iyo shir gudoonkii golaha shacabka khaasatan gudoomiyaha waxaan idii wadankan shan madaxweyne iyo 16 ra'iisul wasaare maraya ee ka rago haddana saar kaanasiib kana saar uu maraya madaxweyne majaa iskula jira madaxweynuhu wuxuu leeyahay 19 awoodood buu dastuurka ku leeyahay ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay 4 awoodood iyo 9 uu la wadaago xukuumadda oo odaygeedii yahay uu ku leeyahay 13ka madaxweynuhu 19ka awoodood maalinta ra'iisul wasaaraha uu magacaabo uu awoodda koowaad leeyahay inta kale oo dhami waxay kaga xirantahay xukuumadda ra'iisul wasaaruhuna 13ka awoodood ee uu leeyahay isagii xukuumadiisu waxay kaga xiran yihiin madaxweynaha waa ra'sul calal aqab madax iyo mijinta la isku xiray nidaamkani inama dhaqayo deynta ra'iisul wasaare la riday iyo soo dhisidoodii iyo waqtiga ku lumayna waynu ognahay marka aan waxa soo jeedinaa madaxtooyo doodayaashu waa joogan labada hoggaan ee dalka ee yacni hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka sharci dejintaba ahaa waan u sharaxay marka anigu waxaan qabay taariikhda aynu leenahay awgeed inaynu qaadano madaxweyne iyo laba ku xigeen oo ka kala imanaya labadii gobol ee 6-kii midoobay ee waqooyi iyo koonfur madaxweynaha isaga waa la dooranayaa labadiisa ku xigeen oo loola dooranayaana halkaas ay kala matelayaan madaxweynuhu dee cod bixiyaha Soomaaliyeed buu ku xidhan yahay oo ama waqooyi noqon karaa ama koonfur buu noqon karaa laakiin laba ku xigeen inay jiraan taariikhda labaad ee aynu leenahay waxa weeye nidaamka beelaha ee 5 beelo aynu hadda u samaysanahay fikirkaygii hore ee taa ahaa ee 2009kii oo gudoomiyaha maxamed nuur saliyada ay iga markhaati yihiin iyo hoggaankii dalkuba hadda waxaan ku duldhisayaa nidaamka 5 beelood waxaan leeyahay madaxweyne iyo 4 ku xigeen aynu qaadan oo 4 beelood ka kala yimaada oo shaqada loo qaybiyo oo madaxweynihii gacan yarayaal u noqda dalkani wuxuu u baahan yahay 24/7 in la shaqeeyo shaqooyinka golaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ayaa madaxweyne ku xigeenadu kala qaadanayaan dabeedna shaqada halkaasay ka wadayaan mid baan idiin sheegayaa maalin dhaweyd ninkii waxaad nimankan tunka weyn ee Mareykanka dhageysanayseen aan isdhageysanna walaalayaal hadal ma dheere fikirka halkan la kaalay markay waqtigiina gaadho ninka la yiraahdo Anthony Blinken ayaa dhageysanayseen maalin dhaweyd oo dhaafas kaga doodayo leh if you are not on the table you are on the menu beelaha Soomaaliyeed 3 beelood oo 23 sanadood ee u dambeeyay on the menu ahaa waxa ay fursad u tahay inay on the table yimaadaan beelaha miyaan magaca ku dhuftaa afka miyaan ku ballaariyaa waa garanaysaan marka nidaamkan aan degahayn ee khadradda ah waxay ku heystay
هدان غير كوبيد دقين هستي ميان هالكن كقاطع بربر وانكو ير رفتاية مركب ما تنتي بدون كاملة إيجية ولا ريالو إن أي مسلك كده جنا ينقبها النح نظام مدحويني يا أفر كحيان أو لشقة يا أي نقاضنا بره الصومالي الصوماليتنا ويكون يد ثمانيان ويركو آمن قبيان مركب أروح هالكوا حسول شيدنا يا مدحويني يا أفر كحيان إن لقد جه هالكل اللي مدحويني يا كحيان كل اللي هي waxa ku xigta hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku xigeenka waayo sababtan ku sii dulsay waxa weeye maanta waa ogtiino madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo raisul wasaale xasan xamse abdi barre waxay ku wada joogan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho laakiin sharci kuma wada joogan raisul wasaare haddu maanta isiraahdo madaxweyne qandhiiri oo xaalad ku fur awoodo badan oo dastuuriga uu leeyahay haysta madaxweynuhuna haddu isiraahdo حمسي إصطافي أولا بدن بود دستور كسي أو مالا بدن إصلاح دقدر قاچين عليه مركان ميركب يا سومالي من نما لغو ده شو جاي شرعية لغو نو ده شو جو نظام كاسي سلديك بو ينهر سيد يا حالة دروان كذا جورينا وحنو يمانا يا هجاميها يا هجامي كحيان كان أنا وحنو رنا لها إريجا غفرنا ترجمت في عن حلبان روبليو تتكاف سومالي جاي نوغو في عن غفرنا نمنك هلاير عيليو هدي مدحويرة ما نقرأيسان ليجري هلاير عيليو غفرنر كم ترجمت في عنو قادن كرتو هلاو سمعيا سو شيء دلنا مركا إريو غفرنر بروح ترجمت قوانة تا أنا وياهم بحل لها وحنو يمنا يا كوبي كونتون فقرة اللباد حبناها أترثم يا كراس تقولها شعبك يا برلمان كفدرال كصوماليا وحالقو دورنا يا وحالقو دورنا يا كاتر هذين وحالقو دورنا يا سيتوس عدق السودي أو مدح بنان فلسطين هل كان سن مركب كتوشين لهايو هل كان دمبات رهدين دمان موادين تبوحيه شرودها عد بحيها أي نكوفة فاهم الدستور كما بدي لجود بالغو قراء حاجة دمبة حوجة هلا يجو يردرو أنت كعد سنة يا قدومي وحير باي هري لا تهي لا بتاعي كان كوكو ترنيه نظام كان ليستوينكا سينجل كونستيوين سيغانو إيمانا يا واحد بدن قد دوكا يهي هرانا واحا وقا تودن كعراق وإيق دونتان لابا كون يشانتي حالت باني كيغسو قد بين سيدة إنو كلاي أمبربورين واحا كلاو آدو قد رقم ودن كإسرائيل نظام كا هل ديك مدورشو أووين أو حل ديبان نظر لطحو وحن بانا روو كسو كردية هل كان ليستادة حران وهان لها أي نكردقنا ليستادة فران هل أفراد مدحوينها يكون حجينك أنا واحد زوج شيء مدحوينها يكون حجين ندى هجاميها أنا واحد نرجع فرنا كوبي كنت في القدر اللي حاد حبناها كتر ثم يا كراس تقولها وكيل ذا إيه دولة قبلات كستة وحاتس تيتوس عد قرصودي أو مدح بنان كدورنا يدمان هل كاتر هذين أنا واحد نرن لها وإن قبل دور شلنا كتير هديك لو يستلمي يا مركب قبل كستة laba gobol ba laba gobol iyo saddex gobol uun weeye Hirshabeelle xildhibaanadooda waxay u kala jabsan yihiin ba Soomaaha Hiiraan iyo Shabeelada dhexe marka xildhibaanada sidaa loo qaybiyo ha ku soo baxaan laakiin yaa la isku wada qaadin meesha hadii kala dulbi ba ka dhacaaya Koonfur Galbeed saddex gobol ha loo kala jabiyo marka halka dhamaan xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha hoggaamiyaha ama gudoomiyaha tiraahdeen gudoomiyuhun bay dooranaysaa ama gafarnarkee gobolada halka kala jajabiye xildhibaanada sida imika u fadhiyaan bay u kala qaybsan yihiin marka gobol doorashadana aynu sii bilowneyno hirgelino taana waxba ka dareysa golayaasha deegaanka waxan qaba fikirka ah in golaha deegaanka la doorto laakiin duqa magaalada iyo ku xigeenka golaha deegaanku uu iska sii dhex doorto hadii kala duqa magaalada dictator buu noqonayaa shacab ay doortay yiraahda oo aan la loodin karin waxaanu imanayaa 2020 muddada xilhaynta dastuuriga ah oo si toos ah loo dooranaya ee ku xusan qodobka koobeerad faqradiisa koobaad waa 5 sano halka tiraahdeen anuu waa 6 sano oran laha waxaan soo jeedinayaa muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo baarlamaanku inay 6 sano noqoto sababtuna waxa weeye wadan sidan u burburay muddadiisu way yartay markiiba khilaaf siyaasadeed dagaalo rabshado buuq baa imanaya marka hadhow teeramku haduu hoggaanka kale laba iyo ahaanayo laba teeram oo min 6 sano ah baarlamaankuna teeramkiiba 6 sanadood anuu intaasan ku darsaday
horumar inta dhaqaalaha hadda dhaqaaliyaha ka waweyn adduunka aad dhageysato ummadii inta ay xasilooni siyaasadeed leedahay oo ay salka ka fadhido ayu dhaqaalahoodu kobcaa amnigooduna hirgalaayo xoojisma laakiin hadii khalkhal siyaasadeed jiro amnigiina meesha waa ka baxaya dhaqaalihiina waa burburaya hal mid mumbaan ku biirin waxoogaaba ay haray laakiin halkaas umbaan codsanayaa waxa weeye qodobka farqada afraad ee qodobka 3 iyo 10 oo ah 3 iyo 10 4B qof ay maxkamad awood u leh ay ku riday xukun kama dambays ah oo la xiriira dambi doorasho waa halkan qofka aan in loo diiwaan geliyo codbixiye aan ahayn ayuu qodobku ka hadlayaa inkastoo sharciga doorashada ama diiwaangelinta codbixiyaashu uu aad u sii faahfaahin doono anigu waxaan oranayaa in lagu koobin dambi doorasho oo keliya ee faldambiyeed kama dambays oo ku dhacday oo lagu xukumay xilligaas waa uu ka xakameynayaa oo uu ka hor istaagayaa in loo diiwaangeliyo codbixiye waa mahadsan tihiin waxoogaaban sii odhan lahaa laakiin waqtiga ay isaamixi waaye waad mahadsan tahay guddoomiye dulqaadka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu